wasiirka wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha dowladda puntland axmed yuusuf taaraan oo howlo shaqo u yimi degmada xaafuun ee gobolka bari ayaa deeq raashina u qeybiyey dadka danyarta ee ku nool degmada xaafuun. Qeybinta deeqdan ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha degmada xaafuun maxamuud yuusuf garow iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada xaafuun. ugu horeyn guddoomiyaha degmada xaafuun ayaa ka hadlay meesha deeqda lagu qeybinayay. waxaan halkan maantay u taagannahay qoraxda dhibcishaas aad aragtaan oo rabadaan yahay kow walaalaha iyaga imaaraadka oo soo dhiibay u soo dhiibay afurkan wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha oo ka maamul degmo ahaan xaafuun soo gaarsiiyey waa ka guddoonnay. haddana dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta liitay ayaanu ku wareejinaynaa sidaad u daawanaysaan. wasiirka wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha dowladda puntland axmed yuusuf taaraan ayaa sheegay in ay qeybinta raashinkan u tahay afur loogu talagalay inay dadku uga faa'iidaystaan bishan barakaysan ee ramadaan islamarkaana ay dowladda puntland ugu deeqday dowladda imaaraadka carabta. maanta oo ah ramadaan kow waxaan halkan ku qeybinaynaa hadiyad afuro ah oo uga timid reer xaafuun walaalaheen imaaraadka gaar ahaan hilaal alaxmar alimaaraati. marka farxad weynta ii tahay inaan gaarsiiyo dadkii mustaxaq ahaa oo loogu talagalay waana guddoonsiiyey iyagoo ay goobjoog yihiin maamulkii guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanadii degmada. aad baa u mahadsantihi. qaar ka mid ah dadkii danyarta ee la gaarsiiyey deeqdan ayaa soo dhaweeyey umna mahad celiya dowladda puntland iyo dowladda imaaraadka. na soo gaareen raashinkii naloo soo dhiibay afurkii ahayd wasiirka naloo kugu soo dhiibay wayna soo gaareen imaaraadka raashinkii waana soo gaaray. mahad ilaahay waa iskaleh idinkana ajir allah inka siiyo. mahad ilaah weeye waa nala soo gaarsiiyey deeqdii iyo afurkii dowladda imaaraadka inu soo gaarsiiyey. waxaan kule wasiirkii macdanta iyo biyaha maamulkii degmada ayna soo gaarsiiyeen waa haysanaa waana loo dhiibay waana soo gaareen mahadi ha gaadhe insha allah bidillahi kariim. dhanka kale wasiirka wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha dowladda puntland axmed yuusuf taaraan ayaa kulamo la qaatay golaha deegaanka degmada xaafuun odayaasha waxgaradka waxaana looga hadlaayey sidii loo horumarin lahaa deegaanka loogana shaqayn lahaa amniga iyo horumarkiisa. wuxuuna booqday shirkadda isgaarsiinta golis oo iyadu siisa korontada degmada xaafuun goobaha taariikhiga ee caanka ku tahay degmada xaafuun. maxamuud yuusuf caamir warbaahinta dowladda puntland degmada xaafuun ee gobolka bari.